abdulla raagi haaji kadeed iyo waxaan idhaahdaa garmaayo waa kombe oo maxay ugu gaadhay dowlad oo dowlad hadlay miyuu gaari karaa waa gaari kariya waa dhaaf kariya waa moodi kariya waa ka tagi kariya miyuu goosan karaa waa goosan kariya waa calanji kariya waa taqsiim kariya waa tufi kariya waa kala ulo kariya meesaga geeba oo barsaga geeba waa gaya waa guursan kariya waa furi kariya masruuf uu ku gali kariya arxajiga saasa olahad waxaan ahay nin qurbaawiyo waxaan ahay nin qurbaawiyo qurbaha ku gaboobay qurbaha ku gaboobay gaba dhamaysiin ku sii idhegaysoodhigiso oo qaar ka reer magaalo aan qaadan karaynin ku gartay idhegayso wax hilib waa la qala indhergarata diina askarta iyo madaxdow abaalkiinu waa guul abshir weeye taladiinu duaan ku ayidayna